الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ذي لهان تيم بغيار تسيدة توسكا هوا ذا نوغد داونا إساعي كسو ودوا ذا برامش كبندق استيان وهذا نو كلاسي توسا ودعوتان شاشة التلفزيش كاستيان على وانيو عبدالغادر محمد ايا برامش كيدين صوت دياريا سيدو كلانا حال كان يدين كالتبية وحانا عاوة قضبضا عن كوقا هذان دونو برامش كان بندق استيان قيب كم ذايين midowga musharaxiinta Soomaaliyeeda ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in 26ka bishaan ee ku guda jirnay Febraayo oo ku beegan maalinta Jimcada ee soo socota ay qaban doonaan banaanbax kaas oo soo horjeedaan madaxweynaha xilkiisa uu dhamaaday ama mudaxiladkiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoona shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu baaqay inay ka soo qayb galaan banaanbaxaasi ay mar kale iclaamiyeen sidoo kale waxaad maqli doontaan magaalada Masalaani ee ismaamulka Garissa waxaa lagu qabtay kulan looga tacsiinayay Allaah naxariiste hoggaamiyihii ama sanatarkii kasoo jeeday ismaamulka Garissa Yuusuf Xasan kaasi oo dhowaantan ku geeriyooday magaalada tani Nairobi iyadoona halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale qaar ka tirsan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay leedahay sidoo kalena ay degto ay kasoo qayb galeen taasidaasi ayaana waxaana loogu baroordiiqayay hoggaamiyahaasi lagu tilmaamay inuu ahaa shaqsi kaliya dadka kenyaankii ku midaysan yihiin inuu ahaa shaqsi dabcan dalkan kenya waxyaabo kala duwan u soo qabtay sidoo kale waxaad maqli doontaan ismaamulka Mandera waxaa lagu qabtay ama lagu daafuray meel looga shaqaynayo dabcan sidii loo dayactiri lahaa kitaabka qur-aanka kariimka oo la sheegay in muddooyinkii u dambeysayba uu dayac ballaaran ku haystay magaalada Mandera ee xarunta waa ismaamulkaasi Mandera guddoomiyaha ismaamulkaasi ayaana xaruntaas oo ay soo agaasimeen ama ay kasoo shaqeeyeen inay hirgasho habla Soomaaliyeed oo ka kala yimiday dalka Kenya gudihiisa iyo sidoo kale dibaddiisaba iyagoona arrintaasi sheegay inay la kaashanayaan ummadda Soomaaliyeed sidoo kale waxaan tegi doonaa deegaanka Dhadhaab ayaanu tegi doonaa halkaasi oo laga furay madriso lagu sheegay in lagu xifdin doono qur-aanka kariimka sidoo kalena loogu sameynayay dhaqaale ururin iyadoo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka Dhadhaabna ay kulankaasi ay ka qayb galeen sidoo kale akhbaaraadka caalamka ayaa waxaad ku maqli doontaan safiirkii dowladda Talyaaniga u fadhiyey jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo ayaa lagu soo warramayaa inay maleeshiyaad hubaysan ku dileen gudaha dalkaasi qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan hadduu eebbe weyna raalli ka noqdee saaxiibayaal soo dhawaada meel kastoo aad naga daawanaysaan anigu Cabdulqaadir Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona been ayaa farsamada iyo kaamiradaba si guud iga caawin doona aan ku bilaabay Muqdisho midowga musharaxiinta Soomaaliyeed oo goor dhaweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda Muqdisho gaar ahaan Hotel Jazeera ayaa waxa ay mar kale ku baaqeen dibadbax ka dhici doona fagaaraha daljirka daasoon ee magaalada caasimadda Muqdisho shirkan jaraa'id ayaa lagu sheegay in dibadbaxanu noqon doono mid ay dadka shacab shucuurtooda ay ku muujin doonaan islamarkaasina lagu diidan yahay xukunka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoona shacabka Soomaaliyeed musharaxiintu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan maalinta loo asteeyay oo ku beegan 26ka bishaan ugu guda jirno oo sidoo kale maalinta Jimcada soo socota waxayna sidoo kale baaq u direen taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyagoona ku baaqay inaysan ka qayb qaadanin dagaalka dhaca magaalada Muqdisho sidoo kalena aysan dembiilayaal noqon waa siday hadalka u dhigeen haddaba guddoomiyaha madasha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed aana soona ahaa madaxweyne hore oo dalka Soomaaliya soo maamulay aana musharax madaxweyne iyo sidoo kale musharax madaxweyne aana hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame wasiir horena dowladdii uu hogaaminayay Sheekh Shariif kasoo noqday ayaa waxay si wadajira warbaahinta ula wadaageen mawduuca ku saabsan mudaharaadka ay ku dhawaaqeen 26ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta Jimcada ee nagu soo aadan haddaba mas-uuliyiintaasi oo shirka jaraa'id ku faahfaahiyey waxyaabaha ay u cuskanayaan banaanbaxan inay ku qabtaan magaalada Muqdishona hadalladoodii waxaa ka mid ahaa بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملاحظة شرفت للمرشحين تا هلك مدحوينة بعد الصحافة دمان شعب كسوما لدمال جوكتين وحان جعلنا ما انت إن إذن لو ذاقنا سيدا سوكالة أرميه سغالي تمكي كدعي يو دمان وحا لحرير الدور شوينك
waxaan rabaa inaan ugu hormariyo sida aan hore u sheegnaba mudaaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin, dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweynaa ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaaharaadkaas nabadeed in la isku dayo in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnay shalay oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey darjirka daxsoon insha allahu tabaaraka wa tacaala maalinta jimca. Marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiiji weyno 60 sano kadib inaan bannaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktatooriyad iyo xoriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadi. Mabaadida ugu horreysana waa xoriyaadka dadka. Xoriyaadkaasna waxaa kafaala qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Arrinta labaad oo taas la xiriirta waxa waaye dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqeynayaan dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto una dhisanto si nabad ah, isfaham iyo ilaalinta sharciga ama sareynta sharciga ama dastuurka. Marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaato gaarto. Waxaadna ka gara kartiin annagoo joognaan kuraasta ka tagnay oo awood u leh in wax hadda dhacaya wax ka badan aan sameyno. Waxaan dooranay waxa dastuurku noo ogol yahay inaan ku ekaano fursad siino dadka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan cidday doonaan ay doortaan lana la shaqeeyo. Taas ayaana dhacday. Mabda'aas mabda' cusub ma aha, waa mid shalay aan aaminsanayn. Maanta waa aaminsannahay, berri waa aaminsannahay, waa la noolaanaynaa, waa la dhimanaynaa, dadkan ugu yeerinaa. Waxaan aaminsannahay maalintii qarannimada Soomaaliya la aasaasay oo xurriyadda la qaaday mabda'aas haddii lagu adkaysan lahay oo faragelinta ciidanku aysan imaan lahayn, maanta Soomaaliya meesha meel aan hayn joog lahayn. Marka ma ogolaa karno 30 sano oo burbura kadib in haddana ay timaado in sharciga loo hoggaansami waayo, awoodda dowladnimada lagu takri falo, doorashada meesha ay ka baxdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cidaan u wakiilanay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegto annaga noo nisbay karta ma jirto. Warkaas in la fahmaan umaleyna. Waa golaha maxaleera, golaha murashaxiinta. Qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha. Waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno. Iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta. Qof aan xil u haynin, murashaxiinta aan ka tirsanayn, afayeen aan u ahayn, ayaa hadlay annaga dhiiggeena looma banaysan karo. Waxaan u maleynaa aragtidaas waa cadda. Midda labaad waxa waaye, midda saddexaad waxaan rabnaa inaan u mahad celinno labada madaxweyne goboleed, madaxweyne Saciid Maxamed Dani, Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne Axmed Madobe. Informationka iyo mawaaqifta Soomaalinimada dadnimada leh oo ay la wadaageen dadka Soomaaliyeed oo aan hore caado u ahaa jirin aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa. Waxaan aaminsannahay inay tahay mawaaqif adkaynaysa dowladnimada
soomaalinimada iyo in laga run sheego geedi socodka nabadeed ee aan doonayno in ay ku timaado doorashada. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka saddexaad. Waxaa wada ogtihiin madashaan waxay soo dhaweeyeen heshiiskii 17 September oo ka dhacay dhuusamareeb. Qayb kama ahayn, kuma qanacsanayn waxa lagu soo heshiiyey. Dadka danleyda ahoo doorashada galaa iyaga ahayn oo ay ahayd in laga tixgelino mana dhicin, laakiin haddana waa soo dhaweeyeen. Waxay u soo dhaweeyeen heshiis jacayl ay u soo dhaweeyeen. Waxaan aragnaa 17 September inay sii dhimanayso. Waxayna u sii dhimanaysaa in reality-ga layska indhatiraayo aan la rabin, khaladaadkii iyo waxyaabihii ka maqnaay oo ku jira in la xalliyo inaan la rabin. Waxaan aragnaa dalka asal ahaanba inaan doorasho loo wadin ee loo wado in lagu haysto xukun askari ama xukun military. Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay ciidan noqdaan military, boolis, nabad sugid iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamada xabsiyada. Waxay ku dhisan yihiin sharci, waxay ilaaliyaan mabaadi dowladnimo. Mabaadidaas hadday ka leexdaan fal kastoo ay geystaan waa dembiilayaal. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno shalay iyo maanta ciidanku isma bedeli karo, maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay mabda' ciidanka looma adeegsan karo waxaan sharciga waafaqsanayn. Intaas waxaan rabaa inaan sii dhaafsiiyo. Maanta waxaa su'aal weyn ka taagan tahay ciidanku iyo hoos tagaa amarka qaadana. Ilaa madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Madaxweynaha ayaa ataliyaha guud ee ciidamada. Madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Sharcigu wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu xafiiska joogayaa 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo. Marka 4 sano waa dhammaaday, yaa u taliya marka oo waxaan dhacaya mas-uuliyadeeda qaadaya. Hadday dhacdo ruux waqtigiisii dhammaaday inuu amar bixiyo khaldan, qofkii amarkaas fuliyey iyo qofkii sameeyey dembigood waa laba laabmaya. Waxayna noqonaysaa dembi ku talagal iyo ujeeddo loo galay. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin khatar ku ah qarannimada Soomaaliya inay sii socoto, dowladnimada inay sii socoto. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Dowlad xoog ku dhisnaa kartaa ma jirto. Tajaaribta adduunkaana tustay, annagaa hore usoo marnay, dowlado badan oo Afrikaanaha soo maray, kuwa Carabaha soo maray, kulli waxay ku dambeeyeen meel aan fiicnayn. Marka waxaan ku laabanaynaa tii hore mase waxaan saxaynaa khaladaadka dhacaya maanta annagoo ujeedna. Waxaan saxaynaa khaladaadka maanta jooga. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa maanta inaan joogno xilli aan saxi karno, maxaa yeelay khibrad waxaan u leenahay wixii soo dhacay oo dhibaatada ahaa iyo burburkii. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waa inay u hoggaansamaan sharciga, faraha kala baxaan siyaasadda. Ciidamada qalabka sida dhammaantood waa inay u hoggaansamaan sharciga, kala baxaan siyaasadda faraha. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino dhallinyarada Soomaaliya ee diiday inay faldembiyeedka la amray ay ka qayb qaadato. Baal taariikha oo dahabi ay ku qoran yihiin waxaana u aragnaa waa inay ka qayb qaateen dhismaha qarannimada. Mushaara lay siiyey, askaraa layga dhigay, dowladnimo kuma dhisantay intaas. Dowladnimo waxay ku dhisantahay aragti, falsafad, iyo waxay ku dhisantahay mabaadi sharci dowladnimo ku dhisantahay. Marka waxaan rabnaa inay u laabtaan waxa saxda ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo madasha murashaxiinta dhammaantood waxay jeclaa lahayn berri doorasho in la qabto. Berri dambe iska dhaaf, berri in la qabto. Laakiin inay noqoto doorasho xur ah oo xalaala oo laga wada qayb qaadan karo. Waxaan aaminsanahay xallinta khilaafaadka ka dhashay heshiiskii 17 September maalinba maalinta ka dambeysa khilaafku waa sii fogaanaya. Maanta waxay taagan tahay dowlad goboleedyada shala qaybka inay yidhaahdaan kama qayb gelin. Taas waxay ku hoos garaynaysaa
doorashada inaysan dhicin marka waxaad is weydiisaa kala fogaashadan yaa masuulka yaa la rabaa dalka inuu isku haayo yaa la rabaa dadka inuu isu keeno yaa la rabaa dadka inuu isu tanaasuliyo yaa laga rabaa mas-uuliyaddaas way saaranta waxaan u maleynaa inaadan jawaab iga baahnayna waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed maanta waa maalin muhiima waxaa samaysmaaya taariikh soomaaliyeed laba dariiqaa noo furan dariiqa sharci aan ku dunno inaan marno iyo kan kaloo saxda oo dimuqraadiyada xukun wanaagga isu tanaasulka inaan marno labadaasaan inaan kala doorano waxaan hubaa inaan dooranayno midka kale awood fara badan iyo hub fara badan iyo ciidan fara badan iyo dhaqaale fara badan xaqa laguma fiiriyo dowladnimada laguma fiiriyo waxaa lagu fiiriyaa mabaadi'da ay ku dhisanta markii annaga ka duulayna mabaadi'daas dowladnimo annagoo ka duulayna adkaynta sharciga annagoo ka duulayna wada jirka ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay madaxda halkan joogta waxay qayb weyn ka soo qaateen dhisidda qarannimada haddana waxaa lagama maarmaana ayaga iyo dadka kaloo muhiimka inay qayb ka qaataan wada hadallo inay qayb ka qaataan maxaa yeelay dadka soo bilaabay waa ku kala tageen waa ku kala aragtidu wanaadeen waqhtigeenni waaye annaga aan faragelin lahayn jimcada soo socota 26-ka bishan Febraayo waa maalin kale oo aan wada mudaaharaadayno shacabka soomaaliyeed aan wakiil uga nahay dadkeennaan muqdisho ku dhaqan marka waxaan rabnaa in la soo baxo barkulankeennuna waa sida la sheegay daljidka dahsoon iyo intaasoo dheeroo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteen ay tahay maxaan saas u yeelaynaa waxaan saas u yeelaynaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa wuxuu rabaa soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye ina gelinaayo labadaba inaa isku si isku awood isku caqli isku maskax iyo isku maal ku diinaa rabnaa oon dhahno kala talisna ma jiro dagaal sokeeyena ma ogolin see ku dhici kartaa marka waa mahadsan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey oo damaca farmaajo caddeeyey sidii hoose ula sheekaystay iyo sidii kore intaba waxa uu damacsan yahay diidayna inay qayb ka noqdaan ajendihii Soomaali lagu kala geynaayo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin fariinta digniinta ay noo soo direenna waa uga mahadcelinaynaa annaga maxaan halka rabaa annaga waxaan halka rabaa inaan diidno inuu labadaasna kala doorisiiyo ayaga qaybtoodii way diideen annaga qaybteenna waxa waa inaan ku diidno mudaaharaadka hadalka dooda nabadda isku soo baxaan ku diidaynaa oo leenahay maya taas annaga inaan ka gaabino marka maaha waddada kaleo nagu jiidaayo ma ogolin waan ognahay dadka taageerayaasha nooca oo dadka musharaxiinta halkan taagan taageerayaashu ah inay dareemayaan inaan ku gabood falayno oo u muuqano dad daciif ah oo wax iska celi karin oon yac iska dhigi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas laakiin arrintu ma aha taas annaga uma socono waa midda la rabo inaan ku jiido shacabku inay ogaadaan waa midda aan ogolayn inaan ku wada jiidanno ouna doonayo farmaajo inuu noo jiido annaga waxaan rabnaa nabadda iyo mudaaharaadka iyo hadalka awooddiisa inaan wax ku bedelno adduunkana waa lagu bedelay waana jirtaa midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay cid kaloo isku hadlaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn laa beel caalamaan jirin waa nimanka u durbaantumaaya farmaajo oo xilligiisii dhammaaday waxaa aragtayna sameeyey cidda weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula mucaamilaysa waa beesha caalamka ma sugayno waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo haddeertaa inii maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan in ku soo baxaanna hadda ma sugayno mana muuqata haddeertaan hadday imaato waa ilaahay mahadiis waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dheganahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqa aysan jirin doorasho iyo doorasho la-aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweynayaasha gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii oo inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharaadaynu ku xabadiyey arrintaas waa in meel la saaraa hadday tahay golo ammaan
هديتها بالعالم هديتها الصومالي هديتها جولو هديتها الدولة فدرال وإن أرنتاس مال سارة أيضا مال سارين أرن لسيت لابسكروا معها أيضا المدهر هذه كريم دورش الله ما قبركروا وإن المركو هو حقي جنا إلا مدهر هذه كروس النبضة مرك أن تاس حقي جنو يدورش دكوا حكتا ألين دورش سو الألمة سو كمبين ما سو سياسة ما سو ضل كل ما هذا أن تذكر لكل مكرين أول مدهر هذه كريم أو أن سن بضع لوسو بندق كره إجاجة دورشة اللي جلها محيطها تي كيم أنجيل مال إيجير نكي كتري جري كافرتا كوريا ده وقوي مية دورشة اللي جلها مسمى ده أفواركي واي أنا دورشة أفواركي وكلام ربنا دورشة وحنا نذكر إيه ترتميان حريهين تي محمد عبد الله فرماج هوتيل كان سبيح كتري قلبتي إلى دورتي تاسو كلام ربنا أنا إني دعال مركو إني دتكو أجدان أرنتاس وحكى له ربنا إنا كديو فرماجو وحالي فشلمي قرشياشي سي أها دورشم ويلا أو بانا إنو نقدو الهي أو حبك جرين حالي هذا الكي مدحين السعيدين وحو فشليي دورشم بانا أو مددالا إني ماشا كسعوتي أجندك هلا أو عيدا يحوق إيدادك إنا ترنايز قرأيو لو أود شاكتان أو لنع سعودي فرماجو وافشلمي قرشيي سي وافشلمي وحو آدي دونا قرشها كلا وحو اسكدي دونا إنو كوميد قرأي أما أو كردعو إسقرحينتي أما سوسايركي قدن بي أو أه إنو دادك عمركة لسوو ويرارو ملاحظة ماشي تاقن إنو دادك اغتيالة كنسدو إنو سيد هاد اللي شيغا شبابك ولما عاملها شباب سو استعماله وحان أبهانا دادك الرئي مقدش إني دكتونا دان وارنتاس إي فيجلنت أما إيكا دكتونا دان محاولة قدن بي أما إسكدي قدن بي أو إسكو قرحي دونا فرماجو إن لو دكتونا دو oo jugta dhacday ana lagu shoogin ee markiiba dadka kici karo aan noqono arintaasna waa ka digeyna waxaan markala ku celinayna 19kii Febraayo wixii dhacay waa wax taagan oo xaq iyo xaq meel looga durka ay isan jirin waxaan ka xunnahay qolada beesha caalamka sheeganeysa ee rabta in iska dhiga tirto wixii 19ka dhacay ay rabta inay moodo suuragal ma waa crime weyn waaye oo dalkan gali kartay dagaal sokeeye laakiin tanaasulka dadkan ay ku taagan tahay oo aan ku joogna marka arintaas waa mowqif aan ku dhaganahay oo meel laga duurka ay jirin waa maasiin madaxweynayaasha jeediyay arintaas kashifay waxaan ka codsanayna kuwa farmaajo la joogo waxaan rabaa inaan meeshan uga baxo Donald Trump marka uu xukunka Mareykanka qalday oo uu qaribay waxaa jira dad ilaada enablers dad asaga u suura gelinaya saas inuu wuxuu xukumo farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suura gelin laha jiro farmaajo inuu saas u dhaqmo dad u suura gelin laha jiro waxa kow ka ah ciidanka italiyaashooda gudoomiyaha ka hadlay waa ku celinaya waan ognahay saraakiisha diiday amarka guracan ee dadka in lagu weeraro lagu soo holgeliyo waa naqaana muuqaalka noo qoran waxaanu liis gareysan yihiin kuwa yiri warqadii amarka isii waa hayna ayagan oo la sii waayay kuwa ka gadooday oo diidana waahayna kuwa fuliyeena waahayna waxaan ugu baaqayna dhalinyarada ciidamada ku dhex jirtay la adeegsanaayo oo waxa habada oo ku rida walaalkiis oo yahay ama ragii shalem dalka madaxdiisa ahay ama noqodoona oo yahay inuu arintaas ka digtoonaado rag kale ee siyaasiyinta waa is qaanan ee farmaajo u suura gelinay inuu saan u dhaqmane fariina u direyna waxa la isku haysto waa dal masiirkiis waxa la isku haysto waa deegaan masiirkiis إن الدمير يلتين أو مانت أو حكبت بادسين إيه أنكو باقينا وما سنتي وسلام waa kuwaas waxa ay ahaayeen qaar ka tirsan midowga musharaxiinta Soomaaliyeed oo ku shirayay ama shir jiraad ku qabtay magaalada caasimadda Muqdisho gaar ahaan Hotel Jazeera iyagoona ka warbixinayay xaaladii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya sidoo kalena ku baaqay inuu jiro bandhaabax 26ka bisha Febraayo kaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka naadii aanu dib ugu soo laabano dalkana Kenya gaar ahaan weynu aanay ismaamulka Garissa goob si heer sare loo soo agaasimay oo loogu tacsiyeenayay senatorkii ismaamulka Garissa Allah u naxariiste Maxamed Yuusuf Haaji ayaa lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Marsalaani ee ismaamulka Garissa oo simaada qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkani Kenya xildhibaano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool ayaana ka soo qayb galay
munaasabadan tacsida loogu sameynayay allahu naxariiste maxamed yuusuf xaaji kaasi oo xilal kala duwan oo muhiim ah ka soo qabtay gudaha dalkana kenya ugu dambeyntiina ahaa senator laga soo doortay ismaamulka gaarisa sidoo kalena ahaa guddoomiyaha guddiga midaynta siyaasadda dalkana kenya ee loo yaqaana b b i da mas-uuliyiin kala duwan oo soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan dalkani kenya kuwooda ugu sarreeya ayaa tacsida marxuumkaasi la wadaagay qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday waxayna ku baaqeen in uu ahaa shaqsi dalkani kenya nidaamyo muhiima iyo sidoo kale shuruuc muhiima iyo nabadba dabcan ka soo shaqeeyey waxayna ku ammaaneen waqtigiisii muhiimka ahaa ee uu soo geliyey in dalka iyo dadka kenyaanka ah uu wax ugu qabto haddaba wariyaha s t n uga soo warramay ismaamulka gaarisa maxamed mooge ayaa tacsidaasi loo qabtay maxamed yuusuf xaaji ka qayb galay warbixintan ayuuna nooga soo diray xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu tacsiyeynayay senatarkii ismaamulka gaarisa maxamed yuusuf xaaji ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka masalaani ee ismaamulka gaarisa madasha ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin aad u tiro badan uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda dalka ukur yatani iyo xubno ka socday qoyska marxuumka ruuxii wax ka tirsanayo in dadweynihii loo imaado oo loo weydiiyo in la cafiyo ummadda meesha isku imaatay maxamed yuusuf xaaji ma cafina gabadhii hore ee ismaamulka gaarisa mudane nadiif jaamac ayaa carabka ku dhuftay in la qoro taariikhda marxuumka si wax badan looga barto laakiin waxaan rabaa inaan wilka taariikhdiisa aan qorno annaga soomaali haddaanaa dhibkeena waxay taariikh ma qorno marka macalin ibrahim i strongly suggest the soonest possible that we must write the museum's history maxaa yeelay maba qabnana in taariikhtaas uu leeyahay maxamed xaaji socle marxuum taariikhda uu ka tegay nin qabo ma jiro so far marka anigu waxaan dhihi lahaa waa muhim inaan taariikhdiisa qorno oo xataa iskuula lagu waafay ma kama xumin dadka kale ama maaragtay ummadaha kale ee dadkooda taariikhda intay qoraan ay dareemaan oo maaragtay ay dhigaan oo soo xasuusto kama xumin marka taariikhda muqa in la qoro waan waa maarata ban aad iyo aad xoog u saarayna dhanka kale mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay kulanka ayaa dhammaantood ku nuxnuxsaday in la helo kursi dheeri ah oo lagu xasuusto marxuun maxamed yuusuf xaaji dowladda kenya mid baan leeyahay dowladda kenya xaansi baan soo qornay maxamed yuusuf xaaji ma fiicna hadday rabaan inay maxamed yuusuf xaaji marxuum iyo reer gaaris iyo reer ijaala ayna sharfaan oo magaca maxamed yuusuf xaaji uu weligiisa jiro kursiga ijaaraha loo kala gooyaa kursiga ijaara dowladda kenya madaxweynaha uu sheegay ra-iisul wasaare hore uu sheegay haddana waan sheegi maxamed yuusuf xaaji iyo reer ijaara cadadooda 350,000 iyo kor marti wuxuu rabay wuu jeclaa oo niyada uu ka rabay inuu kursi kale oo ijaara la kala gooyo annakaa soo harnay asaga soo mutegi annaka iyo wiilishaa soo harnay iyo madaxda kale taas ayaan dowladda kenya annaka ka rabnaa inay miiskuna soo saarto reer ijaara waad mahadsantihiin wasiirii if really we love and I know we all love the museum and we love the name a lot let us push for the second constituency of Lugo pia tulisema mzee kama Abdullah alivyoambia ile mishahara yake ya miezi sita kwa vile alikuwa amesema yeye iko tayari kujiuzulu na hiyo pesa alikuwa anaona ni haramu yeye kutumia sisi tutachukua tumezungumza na Red Cross Abbas Gule atusaidie kila constituency ya Garissa County because hii pesa si ya ijara ni ya Garissa County constituency zote zitapata hizo pesa kwa usawa watu waxaan rabaa umadda meesha fadhido
دينتاس ومهم قف انتي وان دينت لغبيه ومدمبين ومدمبين محمد سبحانه أرمها نبي صلى الله عليه وسلم ومسلمين تا وكتل مع المسلمين تا صالحين تا أهل الجنة وكتل معنا أرمها دبع عدا مت كمت أي يعني شيء محمد سبحانه أخرى قدر بلما يكون عين محمد سبحانه محمد سبحانه روي الشيك روي الشيك بوا محمد سبحانه شامن قبوا حلبانين تنوديستن انتو انو سوري جنين ملاحظة حول لقتدوها قارس بان قرنينا محلوم محمد يوسف حاجي هالك الشيء اولي من النبي قيلنا لقى صلى الله عليه وسلم سوريين والدين تين عيشتين دين تين بينالها تقوان نبي عبيري صلى الله عليه وسلم نلك بينت بغن بينالها تمدن قرقر مسلم نقا بنت بدل لكن محمد يوسف حاجي قال هو مات اما يرو اما وينو اما سياسه نقو اما المدح وينو نقو رمت اي وجه كاسارجي محمد موغي ورباهين تستاع مقال هذا قارساء وهذا قوى ماسي هاي محمد موغي ايوها واسمام القارساء ورباهين تاسكوا الدنايد تعصيدي اللو قبتي الله نحرستي محمد حاجي يوسف محمد يوسف حاجي عن هذا وهاسنة ترلقى صوت دورته اسمه ملكة قارسة سيدو كلانا قدومية الدبوشينتا قدقة لويا قانو بيبيا ايضا سياسة دالكان كينيا لودونا ايو ان لغم ايو محمد حاجي يوسف ايا دوانتان خوغيريو دي مقالة تاني نيروبي كدي بحانون مدو لجي فهمت كم ده استالة كويا لا مقالة تاني كلان كان وايكاسو قيب قلان مسؤولين كاسو عطي دولد كينيا حلبانا iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa taasidaasi lagu sheegay in Yuusuf Haaji uu mudan yahay in loo sameeyo wax lagu xusuusto sida wadooyin iyo sidoo kale madaris quraan oo loo furo sifo ajirka iyo sidoo kale dadka halkaasi wax ka baranaya lagu qoro uusan amalkiisuna u noqonin mid joogsada dabcan waxa goli waxa daawanaysan barnaamijka bandhig STN oo si toos ah idinkaga imanaya xarunta dhaxal TV uu ku leeyahay magaalada caasimadda Nairobi markana Mandera inuu aadno ismaamulka Mandera ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga furay goob lagu dayactirayo kitaabka Quraanka Kariimka ah ee ah qowlkii Alle subhanahu wa ta'ala iyadoona la sheegay in kitaabka Quraanka uu dayac ballaaran ama baasan uu ku haysto deegaankaasi Mandera gabdho isugu jira kuwa deegaankaasi ku nool iyo sidoo kale kuwa la sheegay inay dibadda ka yimaadeen dalka dibadiisa waa Kenya ayaa isu kaashaday sidii ay dayactir ugu sameyn lahaayeen kitaabka Quraanka Kariimka ee deegaanadaasi Mandera hoos imaaday iyo sidoo kale magaalada Mandera ba lagu sheegay inuu dayac baahsan ku haysto wariyahaasti oo naga soo waramay ismaamulka Mandera Maxamuud Lafagari ayaa warbixinta noo soo diray barnaamijka bandhigga STN todobaadkan waxaanu ku eegi doonaa haduu la yiraahdo daryeelka kitaabka Quraanka Kariimka iyo xarun dhawaan looga furay magaalada Mandera kadib markay isu xilqaameen gabdho Soomaaliyeed oo ka yimid dalka iyo dibadda kuwaas oo arkay dayaca uu qabo kitaabka Quraanka Kariimka sidaasina uu gurmaday una istaagay inay xarun lagu daryeelo kitaabka Quraanka Kariimka u dhisaan taas oo ka kooban meel kitaabka lagu hagaajiyo kadibna masaajidada lagu celiyo wixii aan hayaagaynin ama aan kitaab noqon karinna la gubo oo la astro xaruntaas uu dhawaan xariga ka jaray gudoomiyaha ismaamulka Mandera Cali Ibrahim Rooba ayaan dul istaagi doonaa xaruntani maanta uu gudoomiyaha ismaamulka Mandera Cali Ibrahim Rooba xariga ka jaray waa xarun lagu daryeelo lagu naxanaanayo kitaabka Quraanka Kariimka oo qaarkii gabaladiisa markii uu kitaabka googoo qashinka lagu daro waxaana arrintani uu istaagay kana dhidhiyay gabdho Soomaaliyeed oo u dhisay xaruntan uu xariga ka jaray gudoomiyaha ismaamulka Mandera Cali Ibrahim Rooba xafladda xarig jarka xarunta daryeelka kitaabka Quraanka Kariimka ee qolkii Ebehey ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay waxaana ugu horeynba ka hadlay gabdhihii arrintan hindisay ee fikirkani lahaa kitaabka Ilaahay oo dayacan oo meel walba ku dayacan ayaa waxaa go'aan ku gaarnay gabdho muslimiin ah inaan tashanno oon kitaabkan Ilaahay aan sida aan waxaan ka qaban karno aan ka qabanno
waxaan go'aan ku gaarnay inaan gurub gooni ah samaysano oo la yiraahdo qismatu madeera tacdiimu likitaab ila qismatu madeera. Fadhi fadhigan ka horeeyay aan samaysanay December Nairobi aan ku samaysanay waxaa ka marqatay kacay nin la dhaho Aadan Jacaale wuxuu reeyay madeera daatiin in baahnidiin Cali Roobaad qabtiin nin ahlu diin aad qabtiin nin idiin taaganaad qabtiin taas maanta waxaa marqaati iga tustay sidaad noo soo ajiibtay maasha allah tabaaraka allah baan ku leenahay walaal waxaan u baahanahay gaari aan ugu adeegnay kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala dhulkii mandheere inaan naga siiso dhul aan kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu dhisano garabna noogu ahaatid haddana deen baana lagu leeyahay godkaas aad aragtay godka keliya 600,000 ku baxday annaga waxaan ahnay gabdho guri joog ah xataa shaqaale dowlad ma nihin becshare ma suubino shilimaadka odayaalka nasiyaan un baan kasoo siisiibnay soo waxaan u baahanahay gacantaadii iyo gacanta muslimiinta. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada magaalada Mandheera Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Axmed Sudaan. Xaflad la isugu imaadatay ugu sharaf badneed way Imaam Nawawi caalamku inoo taqaaniin oo Soomaalida weliba gaar ahaan kitaabiis aad ay u akhrista wuxuu leeyahay ajmac alculamaau calaa tacdiimi kitaab illah culimada ilaahay dhan waxay ku ijmaaceen ay ku kulmeen kitaabka ilaahay in la weynay inay waajib tah qadi ciyal wuxuu leeyahay oo sidana caalamku weynaaya shay wax kitaabka qur-aanka ka mid ah ninkii fududaysta ama ihaanaysta waa gaal muslimiinta oo dhan isku waafaqay inuu gaal yahay waxaan rabnaa ilaahay subxaanahu watacaala diintana asagaa soo deji asagaana ilaashana asaga xifdina xifdintiisana waxaaba ka mid ah gabdhaha ilaahay usoo saaray waxaan aada u jecelnahay qofkasta meeshuu tago gurigii tago arrintaana inuu ka danqado oo dadka gaarsiiyo sidii ilaahay kitaabkii sidaa loo dhaamo kitaab noolool akhrisanahay mise kitaab dhintay oo wax oo la akhrisanin karin oo la asturahay oo marka meelaha lagu tuurin biyaha gaarin wax hadda oo indhaha lagu arkay gafana indhihiis ku arkay wax Mandheera way meelka lagama keenin hataa tuulooyinka lagama keenin Mandheera gudeheeda way dugsiyaasheeda way masaajideeda way oo qur-aanka isku dhigdhigay oo roob baabi'iyey marka insha allahu tacaala kheyrkiin allah badiyo intii meesha lugtooda keentay ugu dambeyn guntii iyo guraanadkii iyo gabagabadii xafladda xarigjarka xarunta daryeelka kitaabka qur-aanka kariimka ee qolkii ee behey waxaa soo xiray barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba. Marka gabdhaha hadda programkan keliya maaha, programyaal badan bay wadaan oo aniga khaasatan mar walba aan ku farxo haddii ilaahay uu soo waafajiyo gabdhahan ay isu soo saareen inay wax ka qabtaan inaan taageerno oo gacan siino inta tabartaanada insha allahu tacaala codsiga dhul inaan idin siino meesha caasimada u dhow waan idinka qaadnay. Dowladda waxyaabaha qaarkood nolooma ogolo, yacni haddii nolo ogolaan lahaa lacagtaan haysano madrasooyin iyo masaajidaan ku dhisi lahaa. Caawimaadka badi aan caawino inaan jeebabkeenni ka bixinay noqotaa waxyaabaha laakiin sharciyan aan marin karno mogta aan idin siin karno dhul sharci waan idin siin karnaa, dhib ma lahan. Gudoomiyaha ayaa goobtaasi ka sameeyey lacag aruurin si cid walba oo danaynaysa daryeelka kitaabka qur-aanka kariimka wax ugu darsato ugana faa'iidaysato fursadani qaaliga ah. 800 ma bixin kari hal jeer because programmayaal badan oo iskugu imaad, laakiin qayb waan ka bixin 200 insha allah. First lady 100,000 MC-yaashana kuwa imaaday waxay mas-uul qaateen 200,000 inay bixinayaan 100,000 Mheshimiwa Umar Sala MP Mandheera East oo maqan gabadha xaaskiisa ka xanuunsan taki uu ku maqan yahay ilaahay weynu waaxidkiinu caafimaad sii u faatax mara 979,000 marka hadda 21,000 baa ka maqan in 1,000,000 ay gaarto. Hadda 1,400,000 1,500,000 lacagta waata ma istaagays. Barnaamijkan barnaamijka xigeenta aan ku kulmi doono waa anigoo Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, sidaasi amaana Allah. Waa umahadsan yahay Maxamuud Lafagari ayuu ahaa warbixintaasi quruxda badan oga soo diray ismaamulka Mandheera, gaar ahaan xarunta ismaamulkaasi ee Mandheera. Wagaag markana haddii aynu aadna tuulada lagu magacaabo kuuma xumaato oo ka mid a deegaanka Dhadhaab,
ayaa lagu qabtay xafad xariga looga jarayay markiis lagu baranayo diinta oo waqafa, kaasi oo sidoo kalena dhaqaale ururin kala duwan loo sameeyey, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaankaasi dhadhaab oo uu hogaaminayo wakiilka laga soo doorto deegaanka lagu magacaabo abaaqalay, iyo sidoo kale ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaasi dhadhaab, waxaana loo mahad celiyey ciddii dhistay markaskaasi iyo dadkii ka qayb qaatay guud ahaan, waxaana markii ugu horreysay sidoo kalena waa markii ugu horreysay oo goob waqaf ah laga dhiso halkaasi, isla markaasina dhaqaale ururintan loo sameeyo, sida uu ku soo warramay wariyaha STN uga soo warrama Maxamuud Baaruud Xuseen oo la kulmay qaybo ka tirsan dadkii ka soo qayb galay. Dabcan muuqaalkan iyo codadkan quruxda badanna nooga soo diray inaan ka qayb qaadano daafurkii taxfiidka iyo madarasada isku jirka ee Saalax Sheekh Cusmaan Center ee magaalada Kumbuxu Maato, oon u imaanay inaan maanta aan xarig ka jarno oona u imaanay. Muhiimadda maanta aan u imaanay waxay ahayd inaan daafurno taxfiidkan laga dhisay magaalada Kumbuxu Maato oo Saalax Sheekh Cusmaan Center oo taxfiid iyo isku jiraan meel diini lagu barto ay dad maartay qaryada meeshan ah oo ay oola baxeen sadaqa ahaan oola baxeen walaalaheen Raysal Sheekh Cusmaan, annagana u imaanay inaan ka qayb qaadano anigoo MC-ga Abaqayle Wood ah, meeshan Abaqayle Wood ay ka tirsan tahay, inaan xariga ka jarno oona ku caawino fundraising aan u sameyno meeshan siday ku socon lahayd. Ilaahay waa mahad leh, howshan si wanaagsan bayna noogu dhammaatay, dad badan baa ka qayb qaatay. Inta ka qayb qaatay ee mas-uuliyiinta meeshan ay imaanay, ugu horreeya gabanaagii, ugu horreeya ambasada Shidiye, ugu horreeya walaalkeen Farax Macalin, Axmed Maxamed Cabdi, walaalaheen Weere, Daud Biriye, walaashan Kiiman, inta beec mushtarka ah, ee inta qaryada ka qayb qaadatay way ku mahadsan yihiin inta wax noo keeneen. Khayr Allah siiyo, walaal jiraa tihiin, waan idinka filaynay runtii meel tuule ah oo meeshan fundraising maanta ugu horreysa. Waqti yar iyo wixii aan ku qabanana waan sheegi doonaa. Intaas umuna dadka macnaha loo baahan yahay, muhiimadda umuna intaas ahayd. Wixii aan gurnay lacagta cash aan helay waa 629,700 waay cash waxaan helay. Pledge oo lacagihii oo usbuuc gudahood yaboohay 625,000 waaye. Lacagta isku darkooda waxaa waaye 1,254,700 oo shilin baan helay, iyo waxaan helay 63 neef oo ari ah iyo 1 neef oo la'eh. Waxaan meeshan maanta aan ka helay fundraising-kan aan sameynay ee magaalada Kumbuxu Maato aan ka sameynay een u sameynay Saalax Sheekh Cusmaan Center oo meel diini oo dugsi rag walaal ay dhiseen oo annagana aan ku caawinayna in laga qayb qaato. Inta ka qayb qaatana aan sheegay ku maasan yihiin. waxaan helay lacag 1,254,700 oo shilin baan helay, 63 neef oo ari ah iyo 1 neef oo lo'a helay. Shukran jaziiran inta noo keentay, waad ku mahadsan tihiin, way kobcinay insha Allah. Wixii kaloo walaal oo meeshan ka qayb qaadan karana inta maanta aan kasoo qayb qaadan ha kasoo qayb qaato, waad ku mahadsan tihiin. Reer Kumbuxu Maato sida uga qayb qaateen, waxaana filayaa nin walba oo maartay inuu ka cibaaro qaato wax lagu farxaa maanta meeshan ka dhacay. Dadkii bilaabana khayr Allah siiyo, inta dhamaystirtana khayr Allah siiyo. Haddana waxaan ku xujinaynaa sheekhan u dhiib markuu duceeyo kitaabahan. Waxaan kaloo keenay alaabtan meesha taallo, waa katiifade, kuraastana way taallaa, labada in lasa isticmaala duleed insha Allah. Kitaabahanna waan bixin doonaa uu raggii walaalaheen inoogu yaboaheen, markaa insha Allah sheekhan u dhiib inuu wixii mas-uuliyiin iyo wixii wax bixiya u duceeyo. Anigu maanta horta xafladdanaas kugu imaanay Ilaahay subxaana qaadirka oo isku kaana keenay ku digaana oo dhan ayaa mahad iska leh. Awoogay Saalax Sheekh Cusmaan Allah u naxariisto. Waxaan leenahay dadkii kasoo shaqeeyay programkan aan u imaaday inaan ka qayb qaato mashruucan oo aada loogu baahan yahay. Intuu jiri doonana anigu waan ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay dumarka dhinacooda horta la fiiriyo. Marka aan u malayn inaysan aada uga jirin dhulkeenna,
ayaa bilaawdeen ilaa waxay kaga baryaynaa in idanka dhiga duriyatan tayiba ilmo wanaagsan in ilaah idan kaga dhiga duriyata bacduha min bacdin ilaahay markuu ka sheekeynaya ambiyada tii la tiree waxaa la yidhi maratay muxuu ahaa wazakariya wayaxya waciisa وإلياس كل من الصالحين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم كومرك إلهي ودور أكسن فرع عوض كدن بيسيو هنتلو البركية عمر قول إلهي بركية فرع عوض بركي إلهي ها إذن كدغو وهدو عينينا دلين يردس يغضياشاس يغير كفرع عالي أرنت ونكسن إعادة ريسين خير الله إذن سي واتسال ونكسن وواحد إلا ترتمك العرق ترتميان oo sida anaa kaa ragsan ariga ayaa kaa qiimo badan lagu tartamay waxii lagu tartami lahaa waay anaa kaa magac dheer haddii lagu tartamay waxii lagu tartami lahaa waabataan oo meel subax kasta loo soo kacayo la xaaqayo la dhaqayo inay noqoto oo ma garanaysaa diinta lagu baranayo maxaa yeelay nadaafadda diinta aana baraysa meeshii dugsiga ku jiro meel ilmaha ku baranayo ma ekaanayso taa waxaan farayaa waalidiintii hooyooyinkii masaajidkaas la xaaqayo iyo ma garanaysaa meesha marka la xaaqayo inuu isku mid laga dhigo ardayda meeshan akhrisanayso nasiib baad leedihin waa idiryatiin laakiin nasiib baad leedihin idahina idinku afao tolkiin oo intan dhan baa isku imaaday meel kasta ka imaaday dartiin baa loo imaaday sidii waxbarashadiina iyo culuntiina loo gobrin lahaa oo meeshan loo imaaday nin baa hantidiis intuu horay meeshan gala yaa ku dhisay fasalada ku dhisay doonaya inuu idinku wax idinku baro idinka waxaa laidinka rabaa fursad baa laidin siiy inaad ka faa'iidaysataan waa ardayda maaragta fariin aan faraayo waa yaryartiin hadalkii waxaan ka wadaa yaan waxaa idan leehay inaad fursadii lidan siiyey aad ka faa'iidaysataan maasha allah kuwa yaryar oo halkan magaraasa qirada ee qur-aanka ku arrinayn aa arkay tabaarakallah aad uga fiicantiin ilahay idan barakeeyo duqeyda meeshan waxaa weeye arrinta ku dayasha baa maaragta laloo muujiyey yaanaan adhigin reesha qabil kale xagga wax ku dhisan middan baa la kordhin مسؤول
fulinta imaanay dib aan soo laabanay aniga waxa soo eedey sheegay aamin nimanka chairman baan wax waan la kala maqay hadda meel baa la aaday oo lagu maqnaa anaga fadhiisanayna akhbaarta ma aamin dad keri sara dulayra joogtay inay noqoto ama rabna oo hadda maanta kali ay soo ku ekaareen oo ma garanaysa xalunta ilmahan ma garanaysa inaan anagana leen u yeelano garabna ay ku seenay gacan midigna oo noqono taayada yaa doonayna dulayra biidna laa kirintaas ku soo dagooya waa maasatayna shukran maasha abdurahman intaan hadlin waxay arintan samaysay oo waqfigan bilowday waa arin lagu daydo runtii waa lagu mahadcelinaynaa waxaan kaloo mahadcelinaynaa ardaydii macalinkii wax soo baray ee hadda inta taagneed anaga magaalada markaan joognay waxaan xusuustaa iyadoo wax laga arurin jiray oo dadka magaalada laga arurin jiray oo waxaan ku bixin jirnay wixii maanta mari ahayd shaqo arkaysin marka maanta waa maalin aad iyo aad u wanaagsan waa maalin aad iyo aad maaragtay aan dareemayno in waqti fiican ama meel fiican aan joogo yaana harakoona yaana isdhihin anaga safar baan u bixinay laakiin arrintan daraaddeed yaan u qaatay inaan nagaad marka soo dhawaada martida waxaan rabnaa insha allahu inaan ku dayasho aan sameyno waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha ka imaadeen halkunne soo dhawaada ayaa leeyahay sae cusmaan litaxfiid alqur'aan alkariim baa dhinaca kale kaga qoran intana waxaa kaga qoran waad aragtaan markiiska magaciisa waxa weeyaan markiis waqaf oo lisaalax sheekh cusmaan duqaas awowgeen ah ayaa loo waqfay labadan qol loona bixiyey waqafkana wuxuu diinta islaamka ka yahay ama ka joogana nin walba uu garan iyo wuxuu yahay waa barnaamij intay labadan qol hadda taagan yihiin ay dhisan yihiin qofka qabriga ku jira ajirkiisa ay u soconayso waqafka kasal yiraahaa marka saasaan lagu talagalay waxaana maaragtay barnaamijkan dhisay wiilashiisii ama ugu ahaa iyo maaragtay kuwa aabaha u ahaa saalax sheekh cusmaan kuwaasaa maaragtay isku dardareen waxaana madax ka ah oo barnaamijkan aabo u ah aabaheen siyaas saalax sheekh cusmaan ayaa madax ka ah alxamdulilaahi halkaasayna maanta soo gaarsiiyeen way soo bogeen marka maxaa keenay inaan soo bandhigno oo halkan maanta laiskugu imaado oo dadkan oo dhan ay iskugu imaadaan sababta keento maxay maxaa markii la dhisay loo furi waayey loo geli waaye laiskaga aamusi waayey way dhici kartaa in laiska aamuso la galo wax dhima leh wax dhima keenayso inaan maanta laisku imaado la furo marka waxyaalaha laga faa'iidayo dantaan kaleena inaan sheegno waa muhiim waxyaalaha aan dantaan kaleena waxa weeyaan loo furaayo kow in horta laisku daydo la helo dad kale baahi badan baa magaalada ka jirtaa oo waqfisaan oo kale ah oo u baahan duqeydi in loo bixiyo tuulo kaloo libaaxlow baa nagu dhagan oo kumuxmata qeybka ah way u baahan tahay tana u baahan in lasii kordhiyo u baahan qolo kale in lagu soo diro madrase weyn laga dhigo markan waxaan ugu talagalnay tusaalo ninkii raba inuu wax ku darsado qolalkan ama qolal kale uu dhiso oo aabihii ama qofkii waalidkii ula baxo inuu ku daydo horta midda koowaadaan ugu talagalna way oo waqafkaa laiskaga daydo oo la bilaabo si nin walba marka uu uga faa'iidaysto waalidkii uu uga faa'iiday midda koowaadaan ugu talagalnay muhiimaddaan usoo bandhignay dadka oo dhan iskugu keenna waa midaa midda labaad walaa awowgeen labada qol waa loo waqfay laakiin waxaan rabnay labada qol macalimiin macalin baa joogaa haddii macalimiin kale inaan keenno ardaydii la qaabilo oo madrasada bilaabato qarashaa loo baahan yahay qarashkii waxaan rabnay marka wixii lagu wadi lahaa inaan helno ciddii dhistay amamara dadkii dhisay inay dhisaan waqaf bixiyaan bay la imaadeen laakiin maanan la imaanin inay dhahaan macalinkana bil kasta wixiisaan siinaynaa saa darteed waxay rabaan inay dadka wixii laga qaada ayagana qeyb ay kaga darsadaan waqafkiina uu sidaa uu ku socdo macalinkii wixii la siin lahaana la helo waxaan ugu talagalnay dadka isku imaaday in wixii labadaa qol lagu wadi lahaa wax ka mid aan ka helno maanta wax ka mid ah inaan ka helno oo nin walba sadaqa uu la baxo dadka imaadana nin walba jeebkiisa wax uu kala baxo kii tuulada joogana uu ku darsado kii imaadana wax uu ku darsado labada qolna way dhisan yihiin wixii lagu wadi lahaana wax ka mid maanta inta inaan ka helnaan ugu talagalnay isku imaadka maanta walaalyaal qorshaha waa midka asaga ah marka waxaan leenahay ku soo dhawaada walaalyaal waan u ducaynaynaa insha allahu tacala biidhnillahi tacala wahagaag
وربحنت أسايا ودم بيسبرا مش كبرنا جاستي أنا ستة وسيد كي من يا حمد الحد تي في وكل ياي مقالة عاصمة نيروبي يعني وعبد القادر محمد أيه إذا لسه عود سينا ياي بين يا فرصة ما دي كاميرا ده سجود يجا عاون يعني يا صاحبتي كلا إيه قال غيب غادي سوت مدة برا مش كبرنا جاستي أنبا وحد كل عارف إن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.